soo gala soo gala, malay maqlaa yaa ku jira guriga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta halkan joogta, ku soo dhowaada barnaamij aan kaga hadli doono doorashada Soomaaliland. Asxaabteeda halkan ku jirta aad baan u salaamayaa. Soo dhowaada soo bata waxaa martii noogu ah Cabdirasaaq. Soo gala, dadka soo yaacaan. Cabdirasaaq, waan ku salaamayaa inaad eer soo dhawow. Inaad eer aad iyo aad baan kaga qaaday. Waan ku salaamayaa aniguna adiga iyo asxaabtaada faraha badan leh kugu xidhanba. Aad iyo aad baydu waan salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa walaalo, codkayga si fiican maa loo maqlaa walaal? Haa, anigu horta waan ku maqlaa si fiican, maasha allah. Maasha allah, dee waxaan yaro sugaynaa wax yar intay dadku soo badanayaan. Maasha allah, maasha allah, shicni wanaag. Maasha allah, soo xaalku saxdii maaha? Alxamdulillah, aad baa loo wada fiican yahay, aad baa loo wada wanaagsan yahay. Soo maraykana lama ficina. Maasha allah, aad baa loo wacan yahay, ilaahan baa naga wanaagsan. Komandiyad si fiican uma akhrayn karo. Soo bateen. Maasha allah, 177 qof baa kuugu jira. Lasoo dhaweeyo waxaan asxaabteeda farayaa oon u sheegayaa inay martida la ixtiraamo, su-aalaha qaldan laga ilaaliyo, si fiican loo soo dhaweeyo. Aniga facebookiga marti ku yahay inaan wax dhibaatooyin iyo ceeb aanu kala kulmin. Waxaan u malayaa dee Cabdirasaaq, marka nin soo geliyo inamada meesha ku jira way maseeraan, ma ogtahay? Marka qof kaley ku bilaabaan, markaasaa lagula dul dhaca baasha. Caydu reeban, xumaantu reeban. Si wanaagsan qofki rabo su-aal muhiima inuu qabo oo raba inuu weydiiyo inankan Cabdirasaaq walaalkeen ee barnaamijka martida noogu ah, inaad si fiican oo sharaf loo xushmad ku jirto aad weydiisaan, ceebtiyo caydana layska reebo. Ya maasha allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolleyo, mar haddii dadku dad walaalo ay yihiin oo muslima yihiin, diinteena wanaagsan baabayna faraysaba, dadku inay wanaaga safaraan, xumaanteena iska reebaan. Marka waxaan rajaynayaa in maxay ahayd qofka walaalka ee cirdigiisa waa la ilaaliyaa. Waxa weeyaan qofka walaalka ee maxay ahayd kelmadda, waa inaad u baadhaado kelmadda dayiba aad qofka kula hadashaa. Binaadanku way kala afkaar duwanaan karaan iyadoo maxay ahayd maraya ixtiraamka iyo wadadeeda. Haa, waa runta. Qof walba fikir gaar u leeyahay, laakiinse ceebta iyo caydun baa la iska ilaaliyaa. Waxaana laga hadlaa waxa muhiimka ee dadka anfacaya. Waa tahay barnaamijkeena, haddaan gudagalno kolley waxoogaa waan ku jirnay, dad waxoogaa ina hadda way ku jiraan. Kolley waxaad ku jirtaa ood ka mid tahay dadka si fiican sida aadkaa doorashooyinka uga shaqeeya. Sidoo kale waxaana inagu soo wajahan doorashadii Soomaaliland bishan 12-keeda. Bal Cabdirasaaq, maadaamad adigu aad khibrad u leedahay iyo aqoon doorashooyinka, sidoo kalena aad ka mid tahay dadka xoghayaha maxaa ilaalinta bali saxi saxo ya guddiga doorashooyinka ee caalamiga doorashooyinka. Bal arrinkan sidee baad saadaasha, bal maxaad is leedahay doorashada Soomaaliland, maxaad ka filaysaa, sidee baanad u aragtaa? Maasha allah, waa si wanaagsan walaalo. Horta waxa leeyahay, meel marka laisugu yimaado nebiga lagu saliyaa, marka allahuma salli wasalam wabaarik caleh. Intaa marka aan dhaafo, waxa weeyaan waa run oo sida walaasheen Filsan Axmed oo runtii aan walaalnay la socday iminkaba. Filsan Axmed baa la yiraahdaa anigana Cabdirasaaq Axmed walaalaanu halkaas. Maxaa la yiraahdaa anigu Cabdirasaaq Axmed baa la yiraahdaa, waxaan ku magacdheer Cabdirasaaq Afqaraf, waxaan deganay Copenhagen, Denmark. Waxaan runtii aan inta badan ka shaqeeyaa doorashooyinka, waxaan ahay kuwa goobjoogayaasha la yiraahdo international observers, gaar ahaan Yurub baan inta badan ka shaqeeyaa oo meelaha wadamada Yurub baa la yidira. Marka waxoogaa walaashay Filson oo igu tiri, maadaama Soomaaliland doorashadeedii soo dhowdahay, maxaad bal maxay ahayd dadka uga yara iftiimin kartaa iyo sharciyada iyo nidaamka doorashooyinka? Sida walaasheen sheegtay, waxa weeye November 13-keeda ayaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland maxay ahayd laga sameynayaa doorashadii.
waxa weeyaan waa jamhuuriyadda Ilaahay ha barakeeye. Maxay ahayd doorashadii, maxay ahayd saddexaad ee madaxweyneyaasha, maxay ahayd intii xisbiyada la furay, maxay ahayd la galayo. Waxaa marka ugu horreysa u tartamaya waa saddexda xisbi ee qaran, saddexda guddoomiyaa tartamaya. Waxay kala yihiin xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, iyo xisbiga Wacid. Marka saddexdaasi waxay laga rabaa 800,000 oo qof oo xoogaa dhaafaysa isdiiwaan geliyey oo laga rajeynayay inay codkooda dhiibtaan. Marka tirada maxay ahayd ilaa 800,000 ee Somalilanderka, waxaa la rajeynayaa markaa qofkii ay codka u badiyaan ee codka faraha badan la hela inuu noqonayo qofka madaxweynaha ku xigi doona ee bedeli doona madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Doorashadana waxa ay noqonaysaa in insha allah ay ka dhacdo dhammaan meel kasta, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, meel kastaba. Alxamdulilah, Somaliland 5 gobol ee waaweyn ee Somaliland: gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka maxay ahaadeen Murada Jeex, gobolka maxaa la yidhaahdaayeen Awdal, gobolka Saaxiib. Intaasaa doorashadu ka dhacaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka dee waxay noo qaabilsana waxa weeyaan guddiga doorashooyinka, oo waxaan leenahay commission dhan oo sharci leh, iyagaa laga amar qaadanayaa, iyaga ayaa looga dambeynayaa. 7 xubnood weeyaan, 7 xubnoodood, 7 maxayda guddoomiye leeyihiin. Dee bulshadana maanta way bislaadeen. Reer Somaliland waxa weeyaan maanta madaxweynaha maanta fadhiya, madaxweynihii kale waa kuwii iskacan qaaday, waa inagooda daawanaynay. Marka Axmed Siiraayana maanta wuxuu yiri de odaybaan noqday, mardamba ma sharaxni. Marka dee ragga dhalinyarada u ahee tartamaya buu yiri maanta u tartama. Innaga marka waxa weeyaan maanta waxa laynaga sugayaa waxa weeyaan bulshada qurba jooga, waxa weeyaan de inay halkaa ugu duceeyaan oo dalkana nabadda la ilaaliyo. Shacabkana waxaa codayn kara oo keliya qofkii kaarka qaatay, qof kale ma codaynayo. Qof kastoo kaarka qaatay ayuubaa codayn kara. Waxaanu ka codaynayaa meeshii uu ka qaatay kaarka, meeshii uu kaarka ka qaatay oo keliya buu ka codayn karaa, kama codayn kara meel kale. Weliba Somaliland doorashadeedu waxay kaga duwanaanaysaa ta Kenya ee dhibaatadu ka dhacday. Iyo innaga waxa weye isha la geliyey, isha kombyuutarka isha la geliyey, marka qof kale ma ku qaldami karo. Qofka Siiraada isku day inuu maxay ahay khiyaamo sameeyo, kiisiina wuu sheegayaa, maxay ahay kii kale uu sameynayana wuu sheegayaa. Marka shuruuc iyo dastuur ayaa la, iyo nidaam baa yaala. Waxaanan rajeynaynaa in insha allah ay Somaliland marka doorashadu lagu dhawaaqo maalin dhan bay soconaysaa, iskeeda subaxna bay soconaysaa, 6 fiidiyo ayay dhammaanaysaa. Markay sidaa u dhammaatana waxaa la wareegaya guddiga doorashooyinka. Markay xogtoo dhan lasoo ururiyo ayaa waxaa laga rabaa in ay ku dhawaaqaan doorashadii maxaa la yidhaahdaaye natiijadeedii oo ku meel gaara, oo ku meel gaara ayay ku dhawaaqi doonaan. Kabacdii maxkamadda sare ayaa go-aanka ugu dambeysa leh, iyada ayaa ku dhawaaqaysa maxkamadda sare ee dastuuriga. Waa tahay aad baan doonayaa wixii su-aal qaba iyo wixii doonaya inay maxay haday dheeraada, aad baan diyaar u ahay. Oo halkan ku jira su-aalu way furan yihiin, dabcan qofkii su-aal qaba si yar oo xushmadaysan ayadu su-aasha dee. Yaa waa inaad si fiican loo soo weydiiyo walaalkeen. Soo dhawaada waxaad su-aal haysaan, hala soo sii daayo. Waa tahay inanka wuxuu ihi magacay Hargeysa, waxay kal duwan yihiin doorashada Kenya ka dhacaysa iyo tan Somaliland. Ma lagu kalsoon yahay guddiga doorashada? Ma lagu kalsoon yahay guddiga doorashada buu inankani ku dhahay? Walaalo, waxa weeyaan guddiga doorashooyinka waa su-aal aad u fiican. Kenya doorashadii ka dhacday weyn la wada socnay, waynu arkaynay waxaa ka dhacay. Waxay ahayd in maxay ahayd doorashadaasi ay 2 nin u tirtamayeen, 2 nin maxay ahayd Kenya. Kabacdina marka doorashadii inay la soconayeen kale, waxaan sheegayaa in ay jirtay in ay khalaas ka dhacay oo maxay ahayd lagu eedeeyay in maxaa la yiraahdaa qayb ka mid ah seerfaha ay khiyaamo ka dhacday, oo iyaga laftooda guddigii doorashooyinka ay qirteen.
لكن أي عالم ك تدك observers كها أو إلا حتى وزير كهري هجامي هري محي هذا أريمات دي بدأ مريكا وكمية كها ترجي لأن لا إيرادين دورشة عدالة بود عادي لكن أي مركز تمام محكمة صار أي شيء يعني عدالة ودعين أو أي استوى مارس أي دعين أو ميل بدن أي غلط تمام مركز سواء شاطر نصو نقطة ولا لك هتشوجة هرجيسة ها والو كرسونان يا وين كدوانان يا تن حال إيرادة أي سومالنا سببته أه Soomaaliland xagga maxaa dimuqraadinimada iyo doorashooyinka way kaga horeysay waana kaga badnay waana ka way aragsan tahay Kenya multi party system ka ama nidaamka xisbiyada faraha badan leh Soomaaliland baa ugu horeysay doorashooyin badan maxay ahaayeen tii hore madaxtooyada ee Kenya dhibaato baa ka dhacday Soomaaliland tii hore siiray ku soo baxay dagaal kama dhicin marka xagga way bislaanay wayna kaga horeyna dadkeena waa dad maxaa dhaada muslim ah 7 qof ee la doortay waa dad muslimiina ودد القرآن كله جود داريي ودد محي هذا محل الرجال إيو إن أي حق إيو عدالة أي سمين دونان توجد بيسا حق السيرفها ها أنا قلت لك أنا دكان دان مارك أيو أي شركة داسا أي محي هذا قيبت أي تيجي سيرفها قعدت كو هيسا وأنا مل وكل سوني حق لوكل سوني هيويان ولا دي قلت لك بيسا لقش كين واتي مكدوان قد قدور شوني كسكو سفيين أي دان يرادي هوري أي كسارين marka kalsooni aad u buuxda ayaa lagu wada qaba waa tahay aan wiil maxamed aamiin la yiraahdo wuxuu ku yiri aan gudida wuxuu ku yiri sugan su'aashiisa dib u soo celiyo wuxuu yiri su'aal ma noo sheegi kartaa tirada guud ee codaynaysa doorashada walaal tirada ha tirada guud waxaa lagu qiyaasay inay maxay haday ay yihiin ilaa iyo 800,000 ayaa maxay haday ay soo sheegeen marka 700 ilaa 800 oo kun ayaa maxay ahaayeen tiradaasi ay u dhaxeysa marka waa tiro runtii aad u yar oo runtii la ilaalin karo la xakameyn karo waa tahay aan wiil kale aamin la yiraahdo isaguna barca jooga wuxuu yiri cirro ma la dooran kara ha hadii uu shacabkiisu ay helaan oo tirada ugu badan ay siiyaan ha uu dooranayaa waayo wuxuu la mid yahay labada maxay ahaayeen musharaxe kale marka wuxuu meesha u yimid in la doorto iyo in aan la dooran marka wuxuu la qaybsanayaa dadka kale iyo sidii uu filim maxay ahaayeen barnaamijkiisa u yidhi aan waa tahay wuxuu ku yiri wiil kale isaguna halkan ku jira magaciisu i dhaafay wuxuu ku yiri adigu xisbi aad si gaar ah taageersan tahay ma jiraan anigu maxaa la yidhaahdaa kama hadli karo arintaas maadaama imiga shaqadeedu tahay arrimaha doorashooyinka marka taas waa mid aniga i gaara waa tahay su'aalo badan baa dhaafay halkan nin baa wuxuu yiri maxamed ibnu aadan baa la yidhahdaa magacayga waxa weeyaan barawaani waxaan joogaa australia 3 milyan oo qof 800,000 ma mateli karaan ha walaal way mateli karaan waxay u mateli waayeen 3 milyan aad sheegaysa waxaa ku jirta caruur waxaa ku jirta maxaa la yidhaahdaa dad waayeela waxaa ku jira dad kale ha maxay way mateli karaan wax dhibiina kuma jiraan walaal waa tahay wiil kale isaguna meesha ku jira una wuxuu dhahay wuxuu yiri wiilkana sugan soo celiye su'aali way cararayaa weyo wiil kale cali mahdi yacni la yiraahdaa wuxuu yiri walaal kuuri 3 rag oo isku cid ah miyaa tartan loo gelayaa 3 nacam madaxweyne isku qabiila ayuu ka wadaa haa absolutely horta waa su'aal aad fiican runtii wuxuu ka wadaa 3 isku beel ah maxay ahaayeen ma tartan ma wada gelin karaan haa walaalo waxay wada gelayaan saddexdaba waxay ka soo baxeen 3 xisbi 3 xisbi qaran ayaa dalka ka jira haddii ilaahay uu qoray inay 3 xisbi ay iska soo sharaxaan ha maxaa u diidaya waa muwaadin qof kasta oo Soomaaliland deganna ama qaangaari oo da'diisu waxtan tahay sidoo sharciga ee dastuurka Soomaaliland madaxweynaha waa in 4 jir ahaada uu noqonaya qofka doorashada sidii aan tii hore uga jawaabay oo kale weeyaan Faisal Cali Waraabe waa musharax sida uu musharax u yahay Mujaahid Musafiixi uu musharax u yahay maxay ahaaday Dr. maxay ahaaday Ciro marka saddexdooduba waa xaween wixii dad
أصحابي يقرأ لنا قضاء إن ميل في ملاخات كاك قوي وحير على النقضاء واتهي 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 إن ساقبت الدبان وساقبت عاد بندين سلام يا دمان أصحاب تعرف كتشرتا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وان وان صلى الله عليكم السلام. صنغ صنغ إن وات هاي سؤال بدون بحال كان waxalay weydiiyay wasiirka iyo qoloyinka wasaaradi wasiirooyinka ma campaign kara ha walaalo qofka maxay ahaday inuu wasiirku waa xisbi oo xisbi uu ka sharaxan yahay ha wasiirku wax sharci ah u diiday inuu campaign kareeyo ma jirto laakiin qoloyin baan loo ogolayn waxa loo ogolayn dhamaan agaasimiyasha loo moqala dhamaan dadka dawladda u shaqeeyo dhan loo moqala marka waxa weeye agaasimayaasha looma ogola sida sharcigu dastuurku dhigaayo loomana ogola maxaa leedahay dhammaan inta kale ee maxay ahaday ah qolinka la yidhahay server servantka ama dadka maxay ahaday dowladda u shaqeeya waxaa lagu doorashada somaliland ma waxaa fikirkooda ka dhiiban kara uun reer somaliland mise soomaalida kale maxaal do kole xoriyta qolku somaliland way ku dhaqantaa laakiin de qofka soomaaliya jooga waxaa fiican ba inay ku daydaan oo ay la socdaan somaliland doorashooyinka xorta ee xalaasha ee dhacaya waad ogtahay madaxweyne siiraanye iyo maxaa la yidhaahdaa iyo daahir riyaale doorashadii imika maahay tii ka horreysay tirasideedkan coda bay ku kala bediyeen marka waxa weeyaan inay maxaa dhahda walaaladeena soomaaliya inay inaga daydaan doorashooyinka aad iyo aad baan runtii usoo dhoweynaya heerkaa soo gaaraan ah one man one vote gabar xaggan ku jirta iyadana waxay tiri hadday somaliland si sharaf leh ay doorashada ugu dhammaato may ka heli karaan taageero beesha caalamka ha doorashadan wadamadan iminka reer galbeedku il gaaray ku hayaan doorashadan doorashadan waa tii ugu horreysay dhammaan maxay haday somaliland ka wada dhacda bari ilaa galbeed markaa waxay noqonaysaa doorasho caalamku il gaara ku hayaan waxaana iminka saasaanteedii maxay ahayday ay soo socotaa amba maxaa dhahday hawadeedii naacowdii sida roobkao kale uu soo socdaa ictiraafkii iyo caalamku ay ictiraaf lahaayeen somaliland insha allah dhowaan waa tahay wadne qabad inan ayagu qoranta mise inan ma garna wadne qabad baa ugu qoran mooshinka doorashooyinka ma lagu hallayn karaa buu kuri mas-uuliyiinta doorashada inay cadaalad u dhacayso walaalaa waad mahadsantahay su-aashaadaasi su-aal caafimaad qabta weeyaan walaala horta qofka marka aad aaminto adigaaga iminka su-aashay weydiiyey haddii walaal qof muslima ku aamino dee waxa weye ilaahay buu kugu reebay marka dadka waa la aaminay qofkan la aaminayna waxa weeyaan waa qofta ilaahay aakhira kala xisaabtamayo haddii uu qalad sameeyey de waa aakhiradiisa ayuu maxay haday lagala xisaabtami doonaa anu waxaan aaminsanahay qof la daariyey dee waxa weeyaan khatar weyn buu ku jiraa intaasoo ummada ayaa aamintay labaad de waxay beri ka maalin hadduu shaqo kala helo waxaa laleeyay waa kii shalay toole maxay ahayday waddanka khiyaameeyey waa tahay suxuufi khadar inan ay ugu qoran tahay wuxuu yidhi magacaygu waa khadar faarax oo jooga hargeysa waan ku salaamaya filisan walaalo igu qaaliya iyo mahadnaba maxaa laga filayaa doorashada somaliland marka la barbar dhigo tii hore marka laga reebo kaadhka codaynta waxaan ka fahmay nacamti maxaa tii hore ay kaga duwanaanaysaa un doorashadani waxay kaga duwanaanaysaa waxa weeyaan
madaxweyne uu dastuurku siinayay inuu marlabaad soo sharaxo ayaanse sharaxayn. waxa kale oo meesha aan ordaya waxa weeyaan saddex nin oo musharaxiina oo nin laba jeer uuse hore isku sharaxay ayaa meesha maraya, oo laba kalena aanay weli hore isku soo sharaxin. marka waa doorasho aad u xiisa badan oo runtii ah, maxaa la yidhaahday, xiiseheeda leh oo caalamkuna eegayaan, oo saddexduba de mid walibana uu program wato. marka waxay kaga duwan tahay tii hore, waxa weeyaan madaxweyne dastuurku u ogol yahay baan marlabaad dib isku sharaxin. firdhiye faarax wuxuu yidhi, saaxiib, adoo mas-uul ah, miyaysan hoos u dhac sharaftaada u keeneyn inaad maamul goboleed u ololeyso? walaalo, aad baan kuu salaamayaa, fikirkaagana aad baan usoo dhoweynayaa. horta wadankan ka hadlaynaa malaa waxaan u malaynayaa waan si fiican baanay u akhriyin. dalkan ka hadlaya waa dal jira oo la yidhaahdo Somaliland. waa dal 1960 xorriyadiisa qaatay, waa dal shuruudihii iyo shuruucdiisii iyo nidaamkiisii oo dhan buuxiyey. marka waxaan ku oran lahaa, haddaana iska indha tir ahayn, waa dal qaran ah oo jira, oo maxay ahday maantana one man one vote ka dhacayo doorasho, kamay dhicin weligeed leheed geeskan Afrika. walaalada Soomaaliyeedna waxaan jecelahay inay naga daydaan insha allah. maxay ku kala duwan yihiin doorashada Somaliland iyo Soomaaliya? waxay ku kala duwan yihiin inta Soomaaliya waxaa soo doorta odayaal baa soo doorta aan shacabkii aanay maxay ahayday aanay matalahayn. kana waxa weeyaan qofku isaga ayaa naftiisa iyo codkiisii, qof kasta oo Somalilandari intuu kuyuuga istaago ayuu codkiisii ugu riday qofkii uu doonayay. halka kuwa Soomaaliya ay tahay in odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta reer dhan matalaya meel inta laskugu yeeray maxay ahayday hool ah, kadibna la yiri waxaad matashaan gobol hebel ama degme hebel. marka sideed degme hebel dee u wada mateli karaan? waayo degme hebel waxaa laga heli karaa mid aaminsan inuu doorashada ka qayb galo, waxaa dhici karta mid aan ogolayn inuu qofkaas u codeeyo, waxaa dhici karta. marka waxoo dhan ayay dusha ka wada matelayaa. marka maaha doorashadii dee caalamka la yaqaanay ah, maxay ahaydee doorashada uu qofku shaksiyan uu codkiisa dhiiban karo. waa tahay wiil Qays Cabdirasaaq ku qorantay kolleyda. dabcan qof kastoo su-aal soo qoro waa inaa jawaabtiisa la siiyo. inankaasi wuxuu ku yidhi, Soomaaliland halkee ku taalaa? walaalo, waxay ku taalaa geeska Afrika, waxay jaar yihiin dalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. waa tahay aad baad u mahadsantaa Cabdirasaaq. Umu Maxamed waxay tihi, asalaamu calaykum. saadaasha doorashada kadib maxaa isbedel ku iman kara Somaliland? lacala hadduu ku guuleysto Muuse Biixi Cabdi? shakhsiyan wuxuu Muuse Biixi soo kordhin doono kama hadli karo, waayo programkiisa maxaa la yidhaahdaa de isaga u taala. laakiinse waxaan kuu sheegayaa in maanta halkay taaganta Somaliland ay kor uga soconayso, sababtoo ah caalamkan horu maray ama wadamadan horu maray ee jecel wadamada dimuqraadiyismka ah waxay jecel yihiin in maxaa doorashadu lagu kala qaado oo lagu kala badiyo cod. marka taasina waxay saamaxaysaa in maxaa ahaade ay kusoo dhiiradaan wadamada maxaa ahaade deeqbixiyaasha ah iyo maalgashiga maxaa ahaade dibadda. sida imikaba ay ka muuqatay in dalal fara badan iyada oo Soomaaliland doorashada soo dhowdahay ay kusoo dhiiradeen inay dalkeena ay maalgeliyaan. waa tahay aad baad mahadsan tahay. inaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Xasan la idhaahdo wuxuu yidhi, su-aal baan qabaa, waxaa weydiinayaa buu yidhi, adi weli Soomaaliland ma tagtay, maxay si Soomaaliya kaga duwan tahay? walaalo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliland waan tagay, waan tagaa sanad kasta, waan tagaa imika waan u socdaa doorashada insha allah. Soomaaliya waxba kagama duwana, waayo intuba waa dad muslimiina, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana. marka wax saas ku kala duwan yihiin oo cad weyn ma jirto. aan ka ahayn inay yihiin laba dal oo kala madax bannaan oo sida Jabuuti oo kale ah, shan Soomaaliyeed la oran jiray oo maxay ahaade xorriyadii ka qaatay isticmaarkii, oo labadoodana ay markii dambe ay baahi doonayeen inay Soomaaliya oo dhan shantii isku keenaan. markii dambe ay Soomaaliland ay garatay in maxay ahaade lagu hungoobay hindisihii ahaa ama hamigii ahaa in afartii kale la doono, saddexdii kale la doono. saa daraaddeedna ay maanta ay Soomaaliland ka mid tahay geeska Afrika dalalka ku yaala sida Jabuuti iyo maxay ahaade Soomaaliya. waa tahay inankii Suxuufi Khadar oo mar kale soo laabtay wuxuu yidhi, waa maxay
sababta Soomaaliland ay indhaha uga qarsanaysaa beesha caalamku mudane. Wax kale maaha, waxa weeyaan Soomaaliland hadda nahay amba madaxdeeda nahay ma jirto wax maxay ahayd la isku siiya hadiyad. Soomaaliland iyada ka gaabisay, iyada ayaa ka gaabisay, caalamku way soo jeedaan. Marka iyada ayaa aan sidii loogu talagalay amba albaabadii loogu talagalay in la qaraaco aan qaraacin, gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey amba sanadadii ugu dambeeyey. Markaad barbar dhigto dowladda hore Riyaale saaxiibo badan bay Soomaaliland lahayd, laakiin intii dambe Soomaaliland saaxiibo fara badan may yeelan. Oo saaxiibadii hore waxa weeyaan waanu soo yareynay. Marka de waxaana ku xiran tahay madaxweyne kasta nidaamkiisa iyo siyaasadiisa. Oo sida imika de Obama siyaasad buu ka lahaa, imika Trumpna siyaasad kalu leeyahay waad aragtay differentka. Marka nin kastoo kursi ku fadhiista de siyaasadda isagu uu arko ayaa lagu ixtiraamayaa. Waa tahay wadna isaguna mar labaad buu soo laabtay, wuxuu yidhi ma la odhan karaa Soomaaliland waxay isku soo doortaan habeeleed. Maya walaalaha ma isku soo doortaan habeeleed. Waad aragtay maxay ahayd doorashada, haddaad Soomaaliland u fiirsatid waxaa ka dhacday shan doorashaa ka dhacay. Marka shantaa doorashaba dadku inaad daawanaysay kala mooyaane, haddaad Universal haysatid, haddaad Home Cable haysatid, haddaad Soomaaliland TV haysatid iyo some cableba, waxa weeyaan dadku cube ay galaan, qofkii doonaya ayay maxay ahayd u codayaan. Marka meel ay cid ay kooto ugu xiran tahay meel ma jirto. Imikana waabada aragtaaba waxa weeyaan gudoomiyaha golaha wakiiladu, waxa weeyaan waad garan kartaa gudoomiye ku-xigeen golaha wakiilada, waad garan kartaa sidii loo doortay xisbiyada. Marka imika la furo maxay ahayd 19 sano marba xisbiyada ururada la furaa. Marka ururada la furo dee ciddii tartanta ee codka ugu badan hesha saddexdaa xisbi baa waxaa loo ogolaaday inay noqdaan saddex xisbi qaran, oo haddana kasoo baxay inay noqdaan madaxweyne. Marka dee qofka walooba haddaa tartamida cidna adiga gurigaaga fadhiya lagu sii maayo. Waa tahay inaan aadan la idhaahdo, inkastoo su-aashiisii dhaaftay wuxuu yidhi sugaan isku day inaan soo celiyo dib aadan haddaad la maqlayso walaa su-aasha dib ugu soo celi. Haddana waxaan usii gudbaynaa su-aalaha kale. Haa, wuxuu yidhi su-aasha aadan ma dib usoo xasuustay, wuxuu yidhi maxaad musharaxiinta sharaxaan aad kula talin lahayd? Waxaan kula talin lahaa su-aal aad u qiimo badan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan, inay qabyaaladda ka fogaadaan, in ay ku qancaan maxay ahayd taageerida ay helaan u codaya, inay nabadgelyada ay ka horreysiyaan wax walba, inay dalka ka horreysiiyaan dantooda khaaska ah iyo rabitaankooda kursiga, in ay dadka ay tusaan marka ay kambeynka sameynayaan imika la bilaabo maxay ahayd kambeynka doorashada, inay dadka tusaan waxqabad iyo waxay doonayaan inay higsadaan ee ay ka daayaan qoladan aan lagu soo biirtay, inay tusaan vision dheer maanta halkii taagan yihiin, inay maxay ahayd yaa kasii qaadi kara, yaa bridge u dhisi kara, yaa biyaha soo saari kara, yaa maxay wadanka shaqo abuur sameynaya, yaa maalgashi sameynaya, yaa caafimaadka wax ka qabanaya, yaa waxbarashada wax ka qabanaya, yaa nabadgelyada siyaad keenaya. Waxyaabaha noocaasa ayaa looga baahan yahay inuu maxay ahayd saddex nin musharaxiinta ay shacabkooda ku kasbadaan, iyo of course ugu muhiimsan oo ah dhaqaaluhu xagu ka imanaya, waxaasoo dhan dhaqaaluhu u baahan yahay where the money maxay ahayd ka imanayaan. Taasina waan kula talin lahaa. Waa tahay wiil kale isaguna wuxuu kusoo weydiiyey saddex isku qabiila may noqon karaan, sidee bay ku noqon karaan dimuqraadiyad camal? Dimuqraadinimadu waxa weeyaan waxaan yara xasuusin lahaa dalkan la yiraahdo wadanka UK, waxaan umaleynaya inuu ahaa xisbiga conservativeka, waxaa ka tartamay laba nin oo walaala ah milit band la ora jiray, labadii walaala ahaa xisbiga dhexdiisa ka tartameen, kadibna mid kamida baa kusoo baxay. Marka dee laba qof oo walaalaaba ayaa xisbi dhan ka dhex tartamay. Waxaad umaleynaysaa dal dhan oo maxay ahayd qaranimadiisii iyo xuduudihiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisoo dhan leh, marka haddii Ilaahay u qoray inay saddexdaasi tartamaan,
waxaad ugu jeedi saddexduba waa muwaadin xaq baan u leeyahay ina isku tartama iska dhaaf xitaa saddex walaalaaba tartami kara oo sharcigu uma diidayo. Waxaa lagu yihi Soomaaliland maanaysa ahayn maamul goboleed ugu facweyn Soomaaliya. Maya maamul goboleed aan yara fahansiiyo haday dadka maxay Soomaalida koonfureed ba maamul goboleed waxaa la yidhaahdaa dadka aaminsan fikirka federalismka ee Soomaaliya laga hirgeliyey waana kuwa ay Soomaalida koonfureed ay maxay ahday dalkii loo jiray Soomaaliya maxay ahday ay isku raaceen. Halkan waxa weeyaan waa Somaliland, waa dalkii lixdankii ku biiray dadka la yiraahdo Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliya la dhahaa waa dadka maanta sameystay waxa la yiraahdo federalismka. Soomaaliland waxa la yiraahdo wax federaal ay sameystay ma jirto, waa sida Jabuuti oo kale u taagan. Jabuuti waa federalism may sameysan. Marka annaga waxa Soomaaliland iyo Jabuuti waa laba dal oo madax bannaan oo deris ah oo shantii la wara jiray Soomaali ka mid ahaan jiray, mid walbana gaarkeeda xor u tahay, midna la ogol maxay ahaayeen la aqoonsaday maxay ahaayeen 77-kii, midna la aqoonsaday maxay ahaayeen 60-kii lumisay, maantana dib u soo ceshatay caalamkan si fiican loola dhaqmo. Waa tahay kolay dad badan, dad aad u badan halkan ay kaaga soo hambalyeynayaan, waana ku soo salaamayaan inkastoonan soo koobi karin magacyadooda. Halkan waxay ku yidhaahdeen Soomaaliland qabiilka ugu badan ee ku nool waayo tirakoob maan samayn maan tirin, laakiin intii qoladu ilaahay u badiyo baa u badan. Kolay dee dabcan maadaama nidi su-aalu way furan yihiin, su-aal kasta qof kastaaba qabo inaa laga jaahil saaro wax qof kasta su-aasha doona way weydiin karaa, waanan inta garashada ay tahay waan ka jawaabayaa. Soomaaliland dhab ah aad baan ku salaamayaa buu ku yidhi. Qabiil qaran ma noqdo ayuu kaasina yidhi. Soomaaliland hal qabiil inay tahay maa diidan tahay buu ku yidhi taana. Haa, waan kasoo horjeedaa. Soomaaliland waa qaran, qaran baana ku nool, dadka kale ee ku noolna meel ha kaga dhicin. Soomaaliland waa qaran jira, dad kala wada nooca baa ku nool, cid kasta ayaa ku nool. Marka dadkii lixdankii ku noolaabaa maantana ku nool, maxay dad fara badan oo usoo shaqo tagay oo maanta Soomaaliland ka shaqeysta oo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaadanayaana way jiraan. Way ka mid yihiin wadamada darisku, way ka mid yihiin maxay ahday Yemen fara badan oo dalka usoo shaqo tagay, maxay ahday Suuriyaan oo maxay ahday iyaguna dad walaaladeen oo masaakiin oo dhibaato haysato usoo shaqo tagay, dalka dariskeena Soomaaliya iyaguna usoo shaqo tagay, oromada usoo shaqo tagtay iyaga laftoodu. Marka waxa weeyaan waad garan kartaa dal ilaalinaya xuquuqaha dadka maxay ahday shaqo taga ah maxay ahday dalka usoo shaqadeysa. Inagu badde wadamada shisheeyaha u tagnay ee maanta u joogno ilaynoo soo dhaweeyey, taa macnaheedu maaha dadkaasi waa citizens. Berika maalin waxa weeyaan marka dalku u baahdo maxay ahday marka xirfadii la wada helo waxa weeyaan dadkaasi dalka way ka baxayaan. Waa tahay wiil wuxuu ku yidhi reer Muqdisho, wuxuu yidhi anigoo reer Xamara haddaan noqdo citizen Soomaaliland maan ka qayb qaadan karaa doorashada. Soomaaliland sharci baa u yaala dastuurka oo dhigaayo sida lagu noqdo maxay dhalashada. Marka dastuurka Soomaaliland ayaan runtii ku sheegi lahaa inaad akhridis aad ku noqonaysid. Siyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ahaa qofka haduu qof Soomaaliland dara guursado, sharciyo noocaas ba ayaa dhigaayay. Marka maxay ahaaday qofku maxay ahaaday jinsiyadda, runtii aad buu adag tahay. Soomaaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu jinsiyadda adag la sida lagu noqdo. Marka bal dastuurka Soomaaliland oo aad internetka ka heli kartid oo ku qoran Soomaaliland maxay ahaaday sharciga Soomaaliland ama dastuurka Soomaaliland.com waxaad ka heli kartaa Google-ka amba maxaa la internetka. Waa tahay in wiil hore isagu wixii soo weydiiyey Khatumo may ka raali tahay doorashadan, ayaguna may ka qab qaadanayaan. Inan kalena wixii soo weydiiyey goormay nagu soo biirayaan reer Khatumo. Khatumo already way ku jirtaa, weydiinkii wada arkayay, doorashadana way ka qayb qaadanayaan. Waana dad maxay ahaaday Soomaalilandra oo walaaladeena oo runtii siyaasad ahaan maxay ahaaday waxyaaba qaar yara diidana xagga saami qaybsiga oo kale. Maanta laakiinse alxamdulilahi rabbil caalamiin isfahan fara badan baa ka yimid. Waad arkeyseen inuu joogay maxay ahaaday madaxweynaha Khatumo, inuu joogay professor Glade. Marka dadkuna bini aadankuna waxa weeyaan Soomaaliland reer ahaan iskuma raacin, ee waxay isku raaceen khariradihii iyo maxay xuduudihii uu maxay isticmaalku adduunka oo dhan dhigay.
adduunka oo dhan ingiriiska ayaa ugu badan oo maanta afrika qayb qaybiyey. marka somalilandna waxay ka mid tahay wadamada maxay ahayd isticmaalku maxay ahayd uu qaybiyey intii ilaahay maxay ahayd ku abuuray xuduudana ayaa la yiraahdaa somalilan. magaca doonaha la baxaan waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin goolka ugu weyn waxa weeye waa somalilander doorashadiina way ka qayb galayaan. shalay ugu dambeysay ama doraada ugu dambeysay maxay ahayd xisbiga ucid musharaxiisu musharax ku-xigeenkiisu wuxuu noqday gobolka wuxuu kasoo jeedaa maxay ahayd sool. marka waxa weeyaan waad garan kartaa markaa durtaba in maxay ahayd awood qaybsigii la sameystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland ee baarlamaanku isaguna waa sidaas leeg. marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de waxa weeyaan qof xumaan doonaya mooyaane isha caafimaadka qabta way arki kartaa somaliland maanta nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo kalgacaylka ay u hayso dadka walaalaha somaliland degan. waa tahay cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. sidoo kale wiil ayaa ina soo weydiiyey, hadday doorashada ay dhibaato ka timaado amba isku afgaran waa ka imaado, ma jiraa balaambiil lagaga hortegi karo dhibaatooyinkaas? buu kuuli oo la sii diyaariyey. ha walaalo, dal kastaa wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay dastuur. marka dastuurkaa loo noqonaya doorashada heer waxay leedahay heer degmey leedahay oo ay joogaan maxaa guddi doorasho waxaa jooga heer gobol oo guddi doorasho jiraan oo mid walba halkaa caqabada ayaa dhibaato hadday wax ka dhacaan halkaa ku xalinayo. waxaa kaloo jira maxaa layidhaahdaa marka dambena maxay ahayd guddiga doorashooyinka oo xaruntoodu hargeysan tahay oo loosoo wareegayo oo halkaas iyaguna ay wixii khilaaf haddii jiraan ay ku xalinayaan. intaasoo dhan wixii cabashaa waxay leedahay wado loo maro oo ah maxay ahayd inay tagaan maxkamadda sare ee maxay dastuuriga. marka somalilan waxay leedahay nidaam kii oo dhan bay leedahay qof maxaa ahayd ka baxaya xayndaabka dastuurkana ma jiro, qof sharciga dastuurkana ka sarreeyaana ma jiro cidu doonaha noqday. waa tahay. sidoo kale waxaa lagu soo weydiiyey dhaqaalaha ugu badan ee somalilan soo gala, maxaad ku bixisaan? waxaan ku bixinaa nabadgelyada somalilan, difaaca dalka somalilan, iyo maxaa la yiraahdaa shaqooyinka dowladda, waxbarashada, maxay ahayd xagga maxaa layidhahdaa mushaharka dowladda runtii oo kharash badan nagaga baxo oo aan usoo jeedin lahayn dowladda cusub ee dhalan doonta ay aada u dhinto. waxaa kale ku baxda amniga, amniga inay ku baxda waa runtii waan soo dhaweynaya, laakiinse waan ka jeclaan lahaa inay sida maanta ay tahay si ka wanaagsan in maxay ahayd loo maamulo waxoogaaga yaree soo gala ee somalilan. waxaa lagu soo weydiiyey sidoo kale somalilan se u jeceshahay go-aamadeeda inaan loo ixtiraamo, maxay ugu ixtiraami weyday go-aamada awdal iyo sidoo kale sool iyo sanaan ayuu soo weydiiyey ay tinkinsdade horta go-aamo ma jiraan, go-aamo maxay ahayd ay gaaraan ma jiraan. meeshan waxa weeyaan waa dowlad, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa somalilan waa republic of somalilan ama jamhuuriyadda somalilan, ya waa jamhuuriyad barakeysan oo ismaqasha. cabashada waa la maqlayaa, cabasho cid kasta way cabanaysa, anigaygaba caban kara, deegaan kasoo jeeda caban kara. marka waxa weyaan waan cabanaya macnaheedu waxa maa hadde qarankan baabiinaya, qaranku wuxuu leeyahay dhidib buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, ilaaliyaal buu leeyahay. marka cid sharciga ka sarreysa ma jirto. mucaaridna waxa weeyaan mucaarid caafimaad qabaa la rabaa, laakiin mucaarid wax dumiya cidna ma yeerayso. waarun. waxaa sidoo kale lagu soo weydiiyey somalilan ma yihiin dal isku filan oo ka maarmaya soomaaliya wax kastoo dhaca? haa, iminka wadda 7-8 sannadoodba waan ka maarnay somaliya, waayo inaad aragtay ninkale mooyaane soomaaliya iyo somalilan laba derisay ahaayeen marka horena isku tegey. maanta waad aragtaa somalilan iyada ayaa dakhligeeda samaysata, miisaaniyadeeda iyadaa samaysata. 20 milyan bay ka bilowday, 10 milyan bay ku xigsiisay, 120 bay ka dhigtay, 200 300 marka waxa weeyaan waad garan kartaa somalilan, somalilan international community waxba kama caawiyaan. somalilan iyada ayaa 2 meelood bay dakhliga kasoo galaan, waa wajaale iyo waxa weeyaan dekedaa berbera. marka waxa weeyaan somalilan ma aha meel ay international community-gu ay u yeeriyaan ay yidhahdaan sidaas samee ama sidaas samee. somalilan iyadaa dalkeeda maamusha, madaxweyne ka maamula, cid shisheeye oo soo fargelin karta ma jirto, weliga somalilan oo lasoo fargeliyey ma jirto. somalilan iyada ayaa taqaan dalkeeda sida u maamulayso. walaaladeen soomaaliyeedna waxaan runti jecelahay in iyaga laftooduna ay kama caqli badnin, laakiin waxaa ka wanaagsan inay isku tanaasulaan, geed hoostood fadhiistaan, kadibna differenceka iyo waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin
in iyagu dhexdooda ay ka wada hadlaan waayo nin afrikaan oo dibadda kaaga yimid oo ku yiri waan ku ilaalinayaa oo nabad baan ku sameynayaa weligeed leh qof qof maxay hada dhoof ku yimid nabad kuma samayn karo waxaan nabad ku samayn karaa waxa weyn qofka ay nabaddu ay taabanayso nabadda dareemaya nabadda ku nool marka waxa weyn qofka ku noolna waa qofka maxay haday u baahan waayo walaalada soomaaliyeed iyagoo ayuun baa xalin kara dhibta iyaga dhexaysata wala qof sheeyayna ma xalin karo nin cadaan ma xalin karo soomaaliland ba saasay samaystay geed hoosteed bay fadhiisatay markii 1919kii marka maxaa ku kala duwan yihiin dadka labada walaale ee soomaalidii waxa weyan waxay ku kala duwan yihin waxa weyan midna ay tinkoodii bay ka tashadeen oo aan cid soo faragelin oo wixii dhib ee dhacdayna ay yidhaahdeen aynu si saamaxno qoladan kalena waxaan leeyahay taas ayda seegtay dib ugu noqda weliba anugu waxaan oran lahaa soomaaliland madaxweynaha cusub ee dhalan doona ha u fidiyo google oo inta meel kale tegi lahayn soomaaliland iyadoo ha ka qayb qaadato maxay ahday xasiloonida iyo nabadgelyada maxay ahday walaalada soomaaliyeed waxaan aaminsanahay soomaaliya waxay degaysaa marka soomaaliland la ictiraafo soomaaliland haddii la ictiraafo soomaaliyana waxa weeyaan way degaysaa waa tahay wiil ayaa kusoo weydiiyey wuxuu ku yihi hadday soomaaliland soomaaliya ka maarantay maxay baasaboorradooda uga maarmi wooday oo igu dhoofayaan waxaa jira waxyaaba waxaa jira maxay ahaday soomaaliland baasaboor badan bay ku dhoofaan qaar baa european baasaboor ku dhoofay wax ceeba maaha qaar baa ku dhoofay baasaboorka etoobiyaanka ceeb maaha jibuutiyaan bay haystaan ceeb maaha dee dalka deriskayga soomaaliya tahay marka ceeb maaha dee baasaboorkaaga dadka qaarna inay qaataan marka waxa weeyaan waxaad la mid tahay wadamada geeska africa soomaali baasaboor kenya soo samaysta ayaa jira maxaad markaa kaaga uga dhigaysaa maxay ahaday mid bila macnaha kaagana waa la qaadanaya ka etoobiya waa la qaadanaya ka jibuuti waa la qaadanaya ka baasaboorka somaliland waa la qaadanaya ka danishka anigu denmark haystaba waan haystaa marka wax dhiba ma jirto waa tahay ka waran cabdirasaaqo aniga islahaa madaxweynaha isku soo sharaxda somaliland ma garat balarinkaamaenka sideed isma dhaweysaan idinkoo raga waxaa la yidhahdaa raggu yaya dumarka madaxweyne ma noqon karaan baa la yidhahdaa imaad isoo dhaweynaysaan anaa islaa isku soo sharaxdide runtii horta filisan ahaan kartideedu waad leedahay madaxweynena waxa weeyaan waad ku haboon tahay laakiin waxyaaba badan oo aan ku ogoleyn baa jira marka waxyaaba aan ku ogoleyn ayaan runtii ka hor istaagaya taasoo ah sharciga islaamku ma ogolaa inay gabadho inay madaxweyne noqoto marka waxyaaba fara badan oo aan maxay haday aanu ku dhaqmayno ayaa jirta sida uu dhigaayo inaad aragti mooyaane calanka soomaaliland ba towxiidka ku qoran maadaama towxiid ku qoran waanu kaga dhabaynaa waxyaaba fara badan marka dumarka waxaan u ogolnahay waxa diinta islaamku keliya u ogoshahay wax in yar ka badan oo diinta islaamku ku ogolayn walaashay filisan oo ah inanaan aada u jeclahay ma siinayo wax ka badan xuquuqda ilaahay siiyey waa tahay inan baa kusoo weydiiyey maxaad isleedahay baa hortaagan somaliland ictiraafkeega wax hortaagan ma jiraan annagaas ka hortaagan cid ka hortaagan somaliland ma jirto annaga ayaan albaabadii albaabo yaro albaabo maxaa ladhahdaa quful yaryar ay ku xiran yihiin baanu qaraacnaa marka waxaan ka fiicnaa lahay annagoo quflada waaweyn doonana haddaad quflada waaweyn doonatid waxa weeyaan marka wuu noo furmayaa furayaashiina waa naqaanaa meeshay yaalaan marka waxay u baahan tahay qof furayaashaa soo hela kabacdina quflada waaweyn doonta kadibna marka albaabkaas iyo maxaad ictiraafkeedii aad iyo aad buu fududiyay waxaan aaminsanahay anugu in afar sannood gudahood in doorashada in lagu keeni kara maxaa laydhaha tahay ictiraafka haddii ilahay dhaa waa tahay cabdirasaaq anigaa su-aal ku weydiinaya maadaama siyaasada somaliland aad aada ugu dhuun dalooshid may kuu qorshaysan tahay sanadada soo socda inaad somaliland tagtid ama inaa xil lagu magacaabo ama wax lagugu ballan qaaday ma jiraan waa iga qoslisay filisan axmed hadda maxaa ladhaha haddii ilahay naftii daayo waxaan jeclay inaan november aan somaliland u guuro waxaan jeclay inaan somaliland dego aan maxaa intaan xoog ahay nolosheeda aan maxaa dib ugu noqdo intii aan ka caawin karaan ka qayb qaadan karaan aan ka qayb qaato dibudhiska iyo qaybta dalka aniga igaga soo beegan wax ballanqaado lay qaaday lay ballanqaaday ma jirto meeshan waxba laskuma ballanqaado filsan waxbaa ku hungoobin ballanqaad wax la yidhahda ma jirto cidcid waxu ballanqaada ma jirto qofku waxa weeyaan kartidiisa aqoontiisa iyo maxaa ahayday yadeen calaf iyo nasiibkiisa marka de waan sii socdaa maynaan israacayn mama waan israacayn anugu aniga de kuuri niyo waxa ma rabaa anu madaxweynaha ma rabaa madaxweynaha haddaa lay diidana de markaas wax kala noqonayaa ma jiro ma garat
ماي حوكهين بانو قلنا يا حبلا يا حوكهين بانو كاردي قدونا ماي ماي أنا مدحبين الرباسة حين إذنك مدحبيني إذن نقضى ما عركتي إن عبد الرستاقو أيان دوني أيان دادك قاد با مودين سؤالها أنو عن رمون أن كويدين يو سؤالها أنو قربا مويدين لكن سوا حين دها يقو قبتان با مويدين يا سؤال شين واتسوق ريكرتان مالا بعد يمر صدحاد إن وانو دي كتشوابي دونا سيدادو إن أحمد شافي وحكولي سيدي بادو أركتا سياسيين تا قبيل كو أور كعسانا يا ميرياغا لتاقن قبيل haa wuxu ka wada ku awr kacsanaayo maxay ahay qabiilka TV da waa arin aad u fool xun walaalo arin aad magacaagu iga baxsaday walaalo waa arin aad iyo aad u fool xun waana fool xumo hatta aad aragtay nin tolaay idhaahda waa nin laga bidiyay hatta aad aragtay nin tolaay idhaahda waa nin laga bidiyay abiyaaldu xamad tarto nin maxay ahay waxa lagu doortaa oo qof lagu doortaa oo qof lagu sharfaa waxa weyn barnaamij dadku way bislaadeen dadku imi ku waxbay akhriyaan intaasoo ardayda jaamacadaha Hargeysa ka baxa maxay ahay laascaanood ka baxa maxay ahay awdal ka baxa maxay ahay boorama ka baxa dadku way bislaadeen aqoontoodu way kobacday caalamkeen la socdaan waa inaad qofka u sheegtaa maanta halkan aan joogno ya maxaan kaga bid maxaan kugu doortaa oo halkan ka sii wanaajinaysa maxaad sicir bararka ka qabanaysaa ogow daa riyaalka ahayn maalintu siiraayo Axmed Maxamed Maxamuud siiraayo oo xilka kala wareegay halka dollar wixii maraya 6 maxay ahay 6000 iyo 3000 oo maxay ahay Soomaaliland maantana wada aragtaa wuxuu maraya waxa weyn almost 11000 buu ku dhow yahay marka waxa weyn sicir bararka iyo wax ka qabanay keeba wax ka qabanaya waa in la sheegaa waa in la cadeeyo sidee baa sicir bararka wax uga qabanaysa maciishada qaaliyo sidee wax uga qabanaysa in dadkan maxaa la yiraahdaa in maxay ahay oromada ee dalka kusoo durkaaye imanaaye maxay ahay tiradooda batay shaqadii hoos oo dhan Soomaaliland ka qaaday maxaad ka qabanaysa nidaam ma u sameynaysa sharciye ma u sameynaysa maxay ahay fiisa ma u sameynaysa maxay dalka la iska soo galo dekedii berbera maxaad maxay ahay waa isha kaliya Soomaaliland leedahay maxaad qabanaysa maxay faa'iido waana deegaan ma DP World ba faa'iido ugu jirta sida wax ugu jirta sidii hore waana mar walba eegta hayda faa'iido marka ninka nooca uu xiraya ka raaca laakiin ka ku yiraahdo maartay anaga reer hebel la sidan sameeyaan anaga taas waxa weeyaan waa very very aniga xaqiiqo waa ka minus de minus no wad karana saayo de mel plus ya plus ya la minus uma baxni okay waa tahay inaan maxamed cali la yiraahdo oo dhowr jeer isaguna su'aalayna soo weydiiyay ayaa waxa uu ku weydiiyay ma jiraa xisbi aad ka taageersantahay xisbiyadan tartamaya si xisbiga taageersantahay ma noo sheegi kartaa inkastoo su'aalaha dhowr jeer hore lagu weydiiyay mar horena waa la weydiiyay aanu xisbigan taageersanay waxa weeyaan xisbiga sameynaya dadka iyo shacabka ay doonayaan ee maanta tusaya in waxbarashadu ay bilaash noqoto kaga dhabeeyo waxbarashada islaanta tamaandhada EBC ee hooyada ee tamaandhada EBC waa inay heshaa iskuulka dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo jinga dariga baa inuu bilaash ku dhigto laba waa in maciishadu ay hooyada tamaandhada ay ku iibinaysa dibadda waa inaan cashuur badan laga qaadin dalka waxa weeyaan sanadadu ugu dambeeyay waxaa ka socda cashuur aad u badan oo dadka laga qaado oo aanay qaadi karin marka waxaanu cashuura ee dadka laga qaadayo waa in la yareeyo waa shaqo abuur la sameeyaa ee halkii dawladdu ay ka sameyn lahayd maxaa la yiraahdaa in dhaqaale aya dhaqaale waxay hab kale u urursaa oo ah cashuurta ay badisay sida wadanka lagu ma socosiyo waayo dadka jilicsanaayo dhan iyo sicir barar badan abuurasa waxa ka wanaagsan adiga oo xoogaaga yaraad haysid dhisa oo shaqo abuura example imka hadii dekedda waxaa dhaa sibirka berbera hadii mar hore la dhisi lahaa diimka 20 sanado Soomaaliland ay dekedda maxay ahayd si warshada sibirka berbera dhisi lahayd inteen leeg oo shaqaalaha ka abuurmi lahaa inteen leeg baynu wadamada dariska geyn lahayn oo shaqo ka abuurmi lahayn kaluunkeena baddeena dheer maxay ahaydeen inteen leeg baynu kaluunka aynu geyn lahayn ee maxaa la yiraahdaa ay waxa jira in buuro dhan oo maxay ahaydeen oo rinjigi kala nooc ahaa ay yaalaan in warshad loo sameeyo iyadana inteen leeg ba shaqo ka heli lahayn beeraha inuu wax soo saar dalku wuxuu horumar wuxuu ku hormaraa marka waxa cunaysa la soo baxay galbeedko dhan hadii laga wada dhiso oo dadka la dhiirigeliyo in ay beeraha ay fashaan inagu madaxaynti maanta dhowtay inagu dhacday ah maanta dhowtay qasku ka dhacay kliniga shanaad iyo kliniga Franchilayen ee khudaarta dhan la waayay waa in dalka beeraha culayska la saara ma aha oo lagu xisaabtamin land cruiser cusub iyo in shaqaalaha dawladda la fadhiyo taas waxay keentaa sicir barar
واتهاي إنن وجو قرنت هاي مدح وينها مستقبل كويح كوري وحن كويدي سبب ترر سومالان أي عدو وجو أركان سياسيين ترر سومالان أي عدو وجو أركان ترر سوماليا إثيوبيان أي ولا الهود أي وجو أركان وامحي أنا ما مسني وما تدخل سوماليا وتد ولا لنا هاي وتد عن ولا نا وتد تدخل خلود سكحينو وتد عن أدي أزكودون هاي مركان مرنا بما أن تامي يلي منادع كرتو إنك سياسي كوي رادة إن محاد إثيوبيا أيام حا إن محاد يعني إن عن كحي سنة إن محاد سوماليا أنا وحنا مسنا هاي إن غلط هاي إن سومالي إثيوبيا تشبوت سطح سومالان وحويا وتد عنو لما أنتوا حريد نجوا دحيو قال كعلى يوم حي هذا يو يدرسني ما نقدر حيس إلى هاي بنا نقو أبو ريكيسكا مركا قصب وحويان درسكا إن تقولنا كلنا ولا توال لقى مارمان وجو مركا إثيوبيا لفتي دو تقول كل لحد ما مسلمة مركا وقو قصبنت هاي إن أتت كاسنا إن سود ويزيد إن حريد ولا سن يلتان إثيوبيا وحويان تلبات سومالاند وح بضم بوقفته marka de mal la ilo bi karo in markii 88 kii dagaalka uu qoy iyo konfur ee Soomaaliland markii uu ka bilaabay iyo dawladda Soomaaliya central government ki meshii dadka ee Soomaaliland u qaxin Ethiopia marka Ethiopia laftida abaal badan baa loo haya marka ma aha in cadaw laga sameeyo laakiin anigu waan diidanahay in Soomaaliya la yiraahdo waa cadaw Soomaaliya wadan walaalnay Djibouti wadan walaalnay Ethiopia wadan walaalnay waxa lagu soo weydiiyey ma jeclaan lahayd inay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay mar kale midoobaan sidii ay markii hore u midaysnaayeen umaleemaye inay suurtagal hadda tahay waxa ay ku wanaagsan tahay in laba daris ay noqdaan oo walaalaha oo maxay tahay shirka IGAD ay noqdaan saddex dal oo sidana fadhiya shirka OU saddex dal oo is ag fadhiya Djibouti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland shirka maxay ahaayeen golaha maxay ahaayeen qaramada midoobay saddex dal oo geeska Afrika oo maxay ahaayeen oo asalkoodu Soomaaliya yihiin marka aan waxaan oran lahaa de weelka waxa la markay Ilaahay bariis waa la balaarsaday de weelkaas ku yareenay Soomaaliya waxaan oran lahaa ogaado walaaladiin Soomaaliland shalay dawlad bay ahaayeen ya maanta nada walaaladu walaalka u qir oo ogolo oo tahniyade waad ogtahay South Sudan baa waata maanta dawladda gaarka in Eritrea waata maanta dawladda gaara maxaad walaalada ugu dhigantay maas ka jiideysaa waxa lagu wuri aan hoggaamiye wanaagsan sidee lagu dooran karaa inaan kalena wuxuu ku soo weydiyay isaguna in maxay Soomaaliya ay ugu diidantahay ictiraafka Soomaaliland maxay ka faa'iideysaa haddii u diidantahay hoggaamiye fiican sidee lagu dooran karaa waxa lagu dooran karaa hoggaamiye fiican waa ka Ilaahay ka baqa وقال الله وقال الرسول بس وقامي في عواك وكي إلهي وحو فري راع وحو إلهي كريبنا كهرب كاسا هو قامي وان اوغان عمر بن الخطاب سدو ودغمي شري انو ودادك قاتشون يا محايا هدي حبين كي وريقي شري شو قان شري انو قف كاسو حنا يا انكالة وحالة دونة تد حلال عنا حالة دونة قف كهر مريا كيسا درس كيسا دينتي سلام كا قبتاو درس كا قو قاتشون يا نادو قحبنتين عن لقو قلين marka waana qofku noqdo xalaal cun laba qofku weyn in marka xil lagu dhiibo ma hayna si weynaysiisid oo shaarkaag oo kor u qaado dhulka aad moodid inuu ku dilayo ayar saab muxugtay aad uga talabsan waana ka muuqataa dabacsanaan marka xil lagu dhiibo jilicsanaan dhageysi badan dulqaad fara badan xilkasnimo xitaa haddii lagu caayo aad foorarsatid ummadda inaad u shaqeynaysid inaad dareentid waa inaad dareentaa inaad tahay shaqaale madaxdu waa shaqaale marka taas weeye ina kan kala kulan maxay Soomaaliland ee Soomaaliya maxay u ictiraaf laaday waxaan u maleynayaa wax kala maay waxa weeyaan wali leadership adag baan ka dhalan Soomaaliya hadii Soomaaliya ka dhalan lahayd oo iyagu baas ku mashquulsan hadii ciidamadan AMISOM ka baxdo oo dadka shisheeyay ka baxaan waxaan aaminsanahay in Soomaaliyada cusub ay dhalan doonto ee koonfurto inay Soomaaliland ay iduna ictiraafto waa tahay su'aalihii ba soo noqnoqonaya kulli wax cusub indhahaygu ma arkayaan waxa la guuri gobolkeed adigu ka soo jeedaa ayuu inaan ku soo weydiiyey sidoo kale waxa la guuri daahir cali soo baa ku daawanay isagana waxaad kala siin lahayd maadaama qabiil iyo ka hadlo dadkana isku dira waa la guuri anu wax ka soo jeeda anu nin reer kisaabanay gobolka Maroojeex baan ka soo jeedaa daar calo soono wax kala warmaayo waxaan dhawaanin maxay Soomaaliya oo walaala marka de wixii isagoo kaliya gaarkii oranmaayay qof kasta oo muslima oo dadka maxay ahay isku dira waxaan leeyahay dadka isku dirina
dadka maxay ahayd wanaagana fara marka de aanu ma daawado manaan arag ma daawan marka de wakaas dadku waxay moodeen cabdirasaaq oo in aan waxaan rabaa aan ku weydiinayo oo waxyaabaha qaarna aan ku weydiinayn moogtahay marka dadkiina ma inantu dunidu waxay akhrinaysaa meeshaas ay ka akhrinaysaa celinayaan taasina waa dhib maya halkaasay ka akhrinaysaa marka de maxay ahayd qoraalkan uu ordayaa marka weliga ga waxa wuxuu lagu weydiiyey jaamac weli jaamaca Chester weliga Somaliland xilma ka qabatay ayaa lagu may walaalo waday gudihiisa xilka ma qaban laakiin dibadda waxaan ka ahaa activist ama dadka maxaa la yidhaahdaa ooleye Somaliland baan ahaa marka maxay ahayd waxaan kasoo shaqeeyay waxaa la yidhaahdaa gudiga ictiraaf rayidka Somaliland marka intaasan kasoo shaqeeyay laakiin may umaan qaban dalka weli waxba laakiin insha allah waa rajeynaya waa tahay waa ka waslaash ma soo noqon saa dhe tan markan ku weydiin waayeen waxa oranayaan maxaad u weydiin weyday su'aashayada uu ka jawaabay yaad adigu u jirtaa yaad u codeynaysaa daasu mid dadku dhamo ku hayaan waxaan arkaa inuu yiraahdo cirriye biixi keebaas leedahay uu guuleysanaya wallahi walaalkaa waxa guuleysanaya oo maxaad uga reebtay ninkii kan la ila saddex nin baa tirtamayey faysanagu ku jira marka waxaa badinaya dekii maxay ahayday codka badan hela marka codka dheeriga ninkii hela ayuu ba insha allah guuleysan doona arrimaha siyaad wuxuu ku yidhi arrimaha dibadda Soomaaliland ka war arrimaha Soomaaliland siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland runtii imika sidii hore maaha runtii aad buu hoos u dhacay aad buu liitaa marka waa waxyaabaha aan maxay ahayday Soomaaliland ictiraafkeedii sii fogeeyey waxaana loo baahan yahay inay dhiig cusub iyo tartar cusub lagu shubo runtii maxay ahayday intan dambe waxa weeyaan aad iyo aad ba gaabis badan looga dhacay xagga maxay ahayday siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland inaan muuse la idhaahdo wuxuu yidhi isagu buu yidhi ma xisbi buu ka socdaa mise Soomaaliland buu taagan yahay kolay Soomaaliland baad taagan tahay cabdirasaaq oo maaha anigu amrabaad ugu celiyo anigu waxaan ahay nin ku takhasusay maxay ahayd doorashooyinka waxaan caadiyan ka shaqeeyaa waan deganahay Denmark waxaan inta badan lay diraa qolo la yiraahdo international observers european oo wadamada Yurubiya baan doorashooyinkooda raaca soo eega wadamada intaga waxa kamid ah Ukraine oo waxa tagay Poland doorashooyin badan baan goob joogayaal ka soo ahaa marka saa daraaddeed baa walaashay Filson maadaama xagga aan u yaro dhuun daloolo inaad maxay ahayd iga weydiiso su'aalo xabka doorashooyinka ee Soomaaliland saa daraaddeed baan caawa laafi ugu jira walaashay Filson waa tahay kolay gabagabadii barnaamijkan marayna su'aalihiina way isku soo noqnoqonayaan su'aalo qaar aan fiicnayn halkan waa la soo weydiinayaa imiga sida mid idhi Soomaaliland ictiraaf weydiista buuri Puntland ictiraaf weydiista buuri ayada idin haysa kaas waa ninka aftamaya laguuri sababta dadka Soomaaliland ay u midabta kooraan dadka Soomaaliya maxay tahay iyadoo xitaa dad walaal ah ay yihiin u maleynayo in la midabta kooro waayo bulshada Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliland waa dad lagu sharfo oo ka shaqeysa shaqooyin fara badan bay ka haystaan business waaweyn bay ka haystaan si fiican baa loo soo dhaweeyaa marka u maleynayo in midabta koor uu jiro laakiin de qofkii aan sharci aan haysan deganaasho uu dalka ku jooga iyo maxay ahay sharcigii shaqada maxay ahay ogolaanshihii saadaan u haysan de waxa weeyaan qofka laajiga waa sharciga la marinaya marka de taasna waxa weeyaan hay'ada dhan baa u xilsaaran dalka marka taas intaasan ka oranaya waa tahay su'aali way isku soo daba dhacayaan madaxweyne ma jeceshahay inaad kusoo sharaxdid Cabdiqaadir Booska ma jeceshahay inaad madaxweyne mustaqbalka inaad kusoo sharaxdo of course saaxiib I dream that I wanna be one day insha Allah waxa lagu Soomaaliland maxay qofka xamar taga u xidha umaleynayo in xidho aan ka ahayn qofkii wax ay maxay ahayd Soomaaliland lid ku ah amba sharcigeeda iyo madax banaanideeda ka hor imanaya qofkii ka hor imanaya dastuurka dhigaya marka hadda sharciga sooni waa anigii mar hore idii sheegay
soomaalidu mushkiladeen haysta waxa weeye dastuurka ma akhrino, laakiin wadamadan kale markaan togno dastuurka waan ka dambeyna. Dal kasta aad joogno, iminka aanu dalkan joogo, dastuurkiisa haddii maanta booliisi qabto wuxuu igu qabtay waxa wax sharciga dhigaya. Marka haddii xaggaas ay dee dhacdo in Soomaaliland booliiskoodu ay qof qabtaan, macnaheedu waxa weeyaan dastuurka ayaa dhigaya in qofkaas lasoo eedeyn karo. Hadhowtana dee maxkamadda u taalla inay wixii lagu soo xiray ay sax yihiin iyo inay qalad yihiin, laakiin dee waa lagu soo xiri karaa. Hadhowtana maxkamadda ayay u taalla, oo waxa weeyaan dee hay-ad garsoor baa jirta. Waa tahay saaxiib magacaa buu yidhi Maxamed Ooto, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Afaarad. Doorashadu waa goorma bay idhaahdeen? 13 November. Midka labo Maxamed Cumar Leyla wuxuu yidhi ka waran haddii shubasha ay dhacdo maxaa goobjoogayaashu sameynaya. Waa su-aal aad u fiican. Haddii ay ku shubasha dhacdo, goobjoogayaashu waxay sameynayaan, waxay wargelinayaan guddoomiyaha qaybtaa jooga meel kasta oo doorashadu ka socoto, degmo kasta oo doorashadaas ka socoto, amba goob kasta oo doorashadaas laga codeynayo, waxay yeelanaysaa hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen iyo laba ilaaliye ah oo la yidhaahdo maxay ahdaa markhaatiyaala. Marka ninka maxay ahdaa guddoomiye ku-xigeenka noqonayaana labada markhaati waa ka ugu daado weyn leh. Marka dastuurka sharciga Soomaalilan saas u dhigaya, hadhowtana cabashada bartaasaa lagu xalinaya. Haddii wax dhib ay dhacaan halkaasaa lagu xalinaya, meel kasta levelkeeda la keenaya, degmadeedii degmada lagu xalinaya, haddii kalena gobolka loo wareejina. Waa tahay wiil baa kusoo weydiiyey, ma jeceshahay inaad kala shaqayso dhalinyarada ictiraaf raadiska dalka dibaddiisa? Walaal, hadaba waan ka wada shaqaynaa. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee Scandinavianka uu noqdaa guddoomiye ictiraaf raadiska Soomaaliland muddo maxay ahday 5 sano baan ahaa. Iminka muddadii 2 sano ugu dambeeyey waan maxay ahday iska casilay marka weli, laakiinse active fan ka ahay. Waxaa jira urur kale isaguna weyn oo ay ku bahoobeen jaaliyadaha Soomaaliland oo la yiraahdo Soomaaliland Society Europe, oo runtii iyaduna qeyb weyn ka qaata maxay ahday arrimaha iyo maxay ahday dardargelinta Soomaaliland. Marka waa badan tahay hawshu, adigana qeybtaada waa inaad ka qeyb qaadataa. Inaan Cumar Abshir wuxuu kuuli haddaad lacal aad ka noqoto madaxweyne Soomaaliland buu kuuli, maad ku soo celin lahayd Soomaaliya? Ma laga yaabaa inaad ku soo celisid Soomaaliya buu kuuli. May umalemaya inaan ku soo celin lahaa Soomaaliya, waayo awoodda anigu ma lihi, awoodda shacabku waxay codeeyaan ayuu madaxweynuhu ku qasab yahay. Dalka shacab baa maamula, shacabku waxay ay dooraan, waayo dastuur baa loo codeeyay 2011. dastuurkii la codeeyay wuxuu ahaa kii Soomaaliland maxaaday ay aftiga loogu qaaday 1989 baa wuxuu codeeyeen in ay lasoo noqdaan xoriyadoodii, oo dastuurkoodana uu codeeyey. Marka walaal madaxweynaha iminka jooga, walaal madaxweynaha soo socdaa ma ku dari karo aan ka ahayn in dadka afti laga qaado. Marka dee taasi baa maxay ahday la samayn karaa anigu, laakiin sede shacabkuma hadhato la maamuli karaa. Waa tahay goormaa kuugu dambeysay Soomaaliland baa lagu Cabdirasaaqo? Sanadii barkahor. Maxaad ka tiri baa lagu yidhi? Walaal, waa labada gobol ugu quruxda badan leh, ee ugu fiican, ee ugu cajiibsan. Runtii aad baan u jecelahay. Waa labada gobol ugu qurux badan, waana gobolada ugu waaweyn. Musuqmaasuqa maxaad ka odhan lahayd baa lagu yidhi isagana? Musuqmaasuq walaal, yara hoos u yar hadla. Musuqmaasuqu waxa weeyaan, runtii dhibaato weyn baa jirta oo dalka musuqmaasuqa dhibaato weyn baa ka jirta. Anu waxaan oran lahaa musuqmaasuqa waxa wax ka qaban kara waxa weeyaan dowladda oo dee runtii ay maxay ahday si fiican wax uga qabata oo ilaalisa waxay dadku leeyihiin. Maxamed walaalo, fiidiyo baa ku jira in yar hoos. Marka maxay ahaydee musuqmaasuq ma fiicna. Qofka musuqmaasuqa lagu qabtana waxaan jeclaan lahaa in sharciga la horkeeno. Sida ra-iisul Soomaaliland waxaan oran lahaa qofka musuqmaasuqa sameynaya, idigu ha siinina musuqmaasuq, idigu laadu shaabixinina,
waayo hadda adigu diideen laaluush heshiid maxay ahday hay-adaha maxkamaduhu imka si fiican bay u shaqeeyaan hay-adaha maxay ahday garsoorkana maxay ahday maria yarxamakallah maxaa la dhahay jira kallaha soomaaha hay-adii kallaha waxaa lagu yiri ictiraafka Soomaaliland hortaagan Cabdirasaaq oo ninkaasi malaha 150 jeerin ka badan bay ugu soo celiyay su-aashaas horena waad uga jirtay waxaad tiraahdaa anigo meeshii ku cuncunaysa waa ku xoqay dhowr jeerin maa intay gu deysid waxaan ku yiri ictiraafku waxaas ku haya Soomaaliland baa isku haysa Soomaaliland baana gacanta ku haysa ictiraafkeedu Soomaaliland baa gacanta ku haysa cid kaloo gacanta ku haysa ma jiro walaal qof kalaani ku hayn Soomaaliland baa ku haysa waxa lagu yiri qof u dhashay Soomaaliya baa lagu yiri oo ku dhashay Hargeysa madaxweyne mu noqon karaa maxaa u diidaya haduu Soomaaliland yahay waxa lagu yiri burca ayaan deganahay kuna dhashay laakiin xamaraawi ayaan ahay madaxweyne ma noqon karaa malaa isaguna yiri hadaa sa soo sharaxdid oo Soomaaliland irtaa baasaboorkaaga Soomaaliland haysatid ha of course waad noqon kartaa programme kale xuduudka goormeed soo xiraysaan buuri xirsi xuduudkii waa buu xiran yahay ba hadda waa buu xiran yahay ba xuduud ya waa xuduudkii wuxuu ka wadaa Soomaaliland xuduudaheeda oo dhan ma soo wada xirmeen nacamtiyeen Soomaaliland inta dhulkeeda oo dhan ma ka talisa ha Soomaaliland dhulkeeda oo ka wada talisa okay khadar maxamed maxaa isku xiray Soomaaliya okay Soomaaliya wali ma tagtay Soomaaliya weligaa ma tagtay baa rabay wali maan arag may wali maan tagin laakiin insha Allah waxaan jeclahay inaan mar soo arko cunkur yaxye idris cabdirasaaq oo gabadha firsan haddaan ku siino mad xafidaysaa si fiican ila xad waa tahay baasaboor Soomaaliland intee lagu tagaa buu kuuli inaan kaasira waxaa lagu tagaa dal farban baa lagu tagaa waxaa lagu tagaa imaaraadka lagu tagaa waxaa lagu tagaa maxay ahayd Ethiopia waxaa lagu tagaa Djibouti waxaa lagu tagaa Kenya waxaa lagu tagaa Denmark waxaa lagu tagaa Norway waxaa lagu tagaa Ingiriiska wadamadaas Holland baa lagu tagaa dal farban baa lagu tagaa waxa lagu yiri Soomaaliland dal madax banaan ma yahay horta ha ilaa xad uu madax banaan yahay maxay ahayd waaya madax banaani waxaa la yiraahdaa marka adigu is xukuntid marka ha tahay ugu dambeyntii maxaad bal shacabka reer Soomaaliland iyo madaxda reer Soomaaliland oo odhan lahayd Cabdirasaaq exactly waa fiican tahay maasan tahay because anigana barnaamij bay soo geliyay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa insha Allah bulshada reer Soomaaliland waxaan gaarsiinay meel kasta ay joogaanba in nabadgelyada ilaaliyaan waa number 1 nabadgelyada la ilaaliyaa number 2 hadana way nabadgelyada la ilaaliyaa number 3 way nabadgelyada la ilaaliyaa Soomaaliland nabadgelyada ku caana maasha qof kasta oo reer Soomaaliland meeshu joogo waa inuu ilgaar ku hayaa cadow badan bay Soomaaliland leedahay geeska Afrika waa iska xasaasi dad badan baa maxay ahaday jecel inay Soomaaliland wax yeelayaan waxaan leeyahay qof kasta even xitaa qofka tuulada degan waxaa mobiilkaaga aad ka soo wacdaa oo la soo xiriiraa dowladda iyo hay'adaha amniga in dalkaaga aad ilaalisid sida awal baad u ilaalin jirteen waxaan kalaan oran lahaa in Soomaaliland ay siyaasad ka soo saartaa ah runtii aad u soo dhaweynayaa 3000 maxay ahaday oromada hadda la saaray waxaan jecelahay in ay dadka oromada ah maxay ahaday lagu celiyo dalkoodii oo dadka reer Soomaaliland ay shaqooyinkoodii maxay ahaday ay awl ay xaq u lahaayeen iyagu ay qabsadaan wixii laga maarmi waayay mooyaane waxaan kala oran lahaa dalka qaadka lacagtan faraha badan la doolarka ee Itoobiya inaga galaya Soomaaliland waxaan oran lahaa waa nidaam laga soo saaraa oo la soo saara sharci oranaya qofka qaadka leh ama qaadka keena waa inuu lacagtii bir tahay awl uu ku bedelin jiray uu ku bedeshaa laakiin lacag doolar oo dambe oo xuduuda lagala baxaa aanay jirin waxaan kalaan oran lahaa waa in maxay ahaydeen cashuurta dadka waxyaabaha laga cashuuray ee waxyaabaha yaryar ee nolol maalmeedka waa in cashuurta aad loo hooseeyaa ama hoos dhig loo laga dhigaa waxyaabaha aan qoto daruuriga ahayn cashuurta aad iyo aad loo qaalisiyaa sida imka sigaarka qaadka waxyaabaha aan faa'iido lahayn waa in cashuurta kor loo qaado wixii faa'iido leh ee maxay ahaydeen nolol maalmeedkaana waa in cashuurtooda hoos loo dhigaa dalku saas uu ku hormaraa iyo qofka marka meel loo dhiibayo ama madaxa uu noqonayo
waa in qofka akoonkiisa inta lacag ugu jirta la ogaada si markaa hadhowto loola xisaabtamo. suurtagal ma noqon karto nin dowladda hoose ka shaqeeya amba xildhibaan ah inuu guri weyn iska dhisto oo 100 kun ah isagoo la yaqaano mushaharkiisu intuu yahay? waa in lala xisaabtamaa isaga laftiisuna, waa in caruurtiisa mustaqbalka, waayo ilaahay wuu ku arkayaa. ilbaa kaaga dhici karta, caruurtaada kaa xanuunsan doonta, xaaskaaga kaa xanuunsan doonta, adigaa wax noqon doona, ilbaa kugu dhici doonta. marka xooladad leeyihiin haddaad qaadatid oo shalay toola markii aanad xilka ahayn aad waa zero ahayd, maalinta xilka qabatayna aad muddo yar gudahoodaad intaasoo guriya intaas wax ku dhisatid, ogow dadka ishooda kugu maqan, hadhow tolana xanuunkaaga maalinba ingiriiska hala geeyo iyo kanada hala geeyo wuu xanuunsanayaa. caafimaadka cidna markaa ma garan doonta. intaasaan ku sugeyn lahaa. waxaan kalaa halkan aan doonayaa inaan ugu mahad celiyo walaashay Filisen Axmed oo runtii ah inaan aad iyo aad u qaaliya oo maxay ahayd wariye caalamiya ah oo runtii jecel dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay horumar yeeshaan, oo runtii muddo dheer kasoo shaqeynaysa waa suxufiyada oo jecel dadka Soomaaliyeed ah, ama ha noqdaan dadka Soomaaliland, ama ha noqdaan dadka maxayda Jabuuti, ama ha noqdaan dadka maxayda Soomaalida kaleba, waa inaan runtii dadka maxayda dhexdhexaad u ah oo runtii wariya caana. aad iyo aad baan ilaahay waxkaa bari ilahay inaad igana ku xafido, inaan qaaliyaa tahay aniga xagee qaaliba tahay. aad baan kusoo salaamaya. waata aad baad mahadsan tahay kulli dadka imikay soo bateen, sidoo kalena su-aalihiina way soo bateen. aad baan uga xumnahay intaan su-aalahooga hadda ka jawaabi kari weyna insha allah laga yaabo mar kale inaan Cabdirasaaq kusoo casumo xaggan, oon ka dalbado inuu mar kale idinka haqabtiro uu idinka jawaabo su-aalahaad qabtaan. aad baan uga xunahay. telefoonaan idiin samayn doonaa, khadka telefoonada furi doonaa, waayo qoraalkii degdeg buu dhaafayaa, dadkina way badan yihiin, lagamana wada jawaabi karo. dadka qaar baa xumaan u arkaya oo moodaya inaan ugaanu dhaafayo su-aalahooga, laakiin ma dhaafayo. waanan jeclaa inaan gebigiinaba idinkoo raaliya aad meesha ka baxdaan oon idin wada raali geli karo, idin wada raali geliyo. laakiinse nasiib xumade bini aadam baan hay, 100 indhoodna xaggan igagama yaal yaalaan, labadaasunba igu yaal, labadaas waxay qabtaanna wanu gudbinaya isaga. waxa wad arkayseen su-aalaha qaar aan ku habooneyn inaa la weydiiya, ayaan dartiin idinku weydiiyey. maan rabin inaan waxaad soo qorteen ad waqtiga geliseen aan idinka aan iska dhaafo, laakiinse aad baan uga xumahay dadka soo qoreeya hadda su-aalaha, aad baan uga xumahay inay gaari waayeen. next time insha allah ayaan kusoo casumi doonaa Cabdirasaaq, markastoo inoo joogaa walaalkeen, wax kastood u baahataan oo idinka jawaabi doonaa. aad baad mahadsan tahay walaalkay sidaad nooga ogolaatay inaan Filisen, intaana tegin waxaan doonay inaan ku weydiiyo aniguna hal su-aala. maxaad goorma kugu dambeysay Somaliland? aniga waxay igu dambeysay 2013kii. horta in badan ana caawa waxbaan kaa codsan, in badan baa dadka maxay ahayday aad tiri maxaa kugu qosol badnaay oo maxaad la yaabtay? bal waxaan doonaya ana inaan ku weydiiyo markaad Maraykan timi, maxaad la yaabtay oo kula yaab badnaa? aynu kusoo gabad gabeyn Maraykan markaan imi, waxyaaba badan oo la yaabay baa jira, waxyaaba badan oo aanu arkay qalad baa jira, ma garatay waxyaaba badan oonan hore dalkii ugaan halkan ku arkay baa jira. horena waanu sheegay sida waalid caasigoo kale dhalinyartii halkan jooga qurbaha oo caasi ee waalidkii hablihii oo dee qaarkood ay raacayaan rag ajaaniba, waa waxyaabo dee yaaba moogtahay oo iga yaabiyey marka, iyo waxyaabo kaloo badan ayaa jira oon mar kale adigaalkii ruwaadi iyo qaar kaloo badan Cabdirasaaq oo yaa waa la yaabay. aad baan ku salaamaya walaalo, aad baan ku salaamaya Filisen, waxaan ku rajeynayaa khayr iyo caafimaad. dadka waa runtii soo bateen 500 qof ay marayaan halkaa ka arkaa, laakiinse waan ka xumnahay waxa weeyaan barnaamijka halkaas ku dhamaaday. mar kasta oo Filisen ay soo maxayd macsuunto, Filisen diyaar baan ahay. weliba markay doorashooyinka iyo kampeynku bilaabmo ayaan shuruuc badan iyo nidaam badan aan ka sheekeyn doonaa. marka waxa weeyaan aad baad u mahadsantahay. annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo asxaabtayda Facebook ku jirta, waqtigaagaad noo soo hurtay, ee sida sharafta leh aad waqtigaaga u siisay, eed uga jawaabtay wax kastoo ay rabeen dhammaan dadka halkan jooga. waad mahadsan tahay walaalo 100 kiiba 100. insha allah kolleyda mar kalena ku yeedhi doonaa haddii ilaahay idhaahdo, oo dadka sidaan arkay wax su-aal ay weydiiyaan bay rabeen oo halkan ayaa ayaa oo walaysa soo daba galab beejiqorosyaale mee weliba de qaybta siyaasadoo kaliya ma Filisen ay igu soo macsuumina xagga siyaasada, xagga jacaylkana experience baan ka ahay, xagga jacaylkana gudoorka dambe bakaas igu soo xasuuso.
su-aalo fiican kusay ku weydiinay siday ku ixtiraamayeen waaban ka helayba moogtahay marka waxay ku xirantay kolba qofka soo macsuuday siduu ula dhaqamo oo sida maxay ahaday qofka haddii uu dadka u ixtiraamo isaga laftiisa waxa weeyaan isagana waa la qadarinaya qof walba halkuu sidhiga weeyaan marka bulshada soomaaliyeed dad xun maaha waa dad wada wanaagsan su-aalahan waxa weeyaan weligood waa la heli karaa qof su-aal qalloocan ku weydiiya laakiinse dhib ma laha walaalka waa loo caqli celiyaa diinteena wayna faraysa in dadku wanaagga la isfaro marka hadduu qofku kugu qaldamo lalama qaldamo waayo haddii kale labadiinaba waxa weeyaan meydan faa'iidaysan laakiin weligaa la ahaa duunkan ajarun baa la urursadaa marka ajarka urursa waa lagu xumeeyey wanaaji waa lagu xumeeyey wanaaji dhibmala markaas waxaa jira dadka qaar aan waxaan ka yaabay cabdirasaaq oo markaad maxaa la idhaahdaa aad wax soo qorto amba waxaad soo geliso xataa iyagoon arkin wixii oon fahmin ayay common aya soo qorayaan dhadhadhadha way kasoo horeysaa baasho bal dadkaasoo midhan markaad arko soomaalidana wallaahi hortaan waxaan kaga yaabay waxyaabo ka ammaan helaa ma jiro si kastaba qof kastoo wanaagsanna waxbay ka sheegayaan qof kastoo xunna waxbay ka sheegayaan shalay tala horta wax yaroo qosolan ku arkay bejka wiilasha somalilan ay ugu qoran tahay ayaa waxay soo dhigeen sawir aan leeyahay oo calanka somalilan aan xidhanahay markaasay waxay idhaahdeen qurashti baa idin salaamisa qurashti qurashti adu dhowr jeer ba qurashti ku saar qaran markaas inanbaa ina kamadkiigu qosalka badnaa in arko waxa weeyaan inanbaa wuxuu yihi anigu buu yihi samaroon baan ahee ka waraman cabi somaliland qurashto keliya malahe anigu samaroon baan ahee bal ka wara siidadu aragtaa markaas mid kale yidhi de wax qurashta walaalkood baa tahay buu yihi markaasu mid kalena buu yihi idooro buu yihi kolba maalinba magaca noola imaada buu yihi kol qurayshti kol sheekhs laxaaq kol duriyadii kol maalinba magacba noola baxdaan buu yihi maadana ma quraysh baa la timaadafilsanay filsanay facebook iyo social mediaha laba qolaba way ku jiraan dadkii war wanaagsanaa iyo dadkii kale labadaba way ku jiraan marka hadee waxa weeyaan labadiiba marka qofku waa inaad mid walba waa inaad maxaad isku mid ugu jawaabtaa waana la helayaa dad fara badan oo waxyaaba aan ku qancin maxay ahday kugu yidhaahda dadka weliba waxaa ugu mangaab hooseeya qofka ilaahay qofka siduu u abuuray wax ka sheega qofka bini aadamka siduu ilahay wuxuu abuuray samayska ilahay lama farageliyo ilahay mid gaaban buu sameeyaa mid deer buu sameeyaa mid qurux badan buu sameeya midaan qurux badan buu sameeya ilahay wuu samayn karay wuxuu doono marka horta astaanta qofka lama eego qofka ficilkiisa lagula dhaqma adu ficilkiisa qofku xukun laakiin qofka ilaahay siduu u abuuray badaha gelin shaqul kuma lihid adi kale waad ku gaaloobaysaa de waayo waa khatar inaad samayska ilaahay ad qofkii maantana wax ka sheegtid waana dadku dee badownimaduna way nagu badan tayo waxa weeyaan dadku waxay soo maraan moogtay telefoonkii gurigaa la soo maraa iyo telefoonada hoose inagu waxaan ka bilownay mobile moogtay system mobile baan ka bilownay marka jarajarooyinka hoosoo dhan bayna nolosha aynu kasoo boodnay dad reer guuraay aynu ahaan jirnay marka waxyaaba fara badan oo maxaa dee dhaqanka waxaa laga yaaba inay markaba inaynu dhaqankeenu wanaagsanahay inaynu ka tagno marka bal adiguna bal waxaad arkaa waxaad gaarsiisaa barnaamijyadaada xagga dhaqanka inuu qofku ku adkaado iyo especially dhaqankiisa islaamka waayo dhaqankeena kale waxa laga yaba inu waxyaaba badan qaldanyin laakiinse dhaqanka islaamka wax ka wanaagsan ma jiro qofku inuu dhaqanka islaamka ilaaliyo gaar ahaan dumarku inay ilaaliyaan waayo gabadhu waa hooyo noqonaysaa caruur bay beri dhalaysaa marka in inta badan hooyooyinkuna inay iyagu ay noqdaan role model wanaagsan waayo hooyo wanaagsan guri wanaagsan bay dhistaa marka waxyaaba noocaasa inaad adiguna barnaamijyadaada categori fara badan oo kala noocaas samaysid wixii lagaala qaban karana waa lagaala qabanayaa aad iyo aadna waan kuusoo salaamayaa adigana waqti maanta aad siisay dadka kale halkan jiraan waxaa leeyahay aad oo maadsanwaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ali dhammaan asxaabtuna ku salaamayaan kulan dambe xiisale iyo insha allah isarag dambe waatan asxaabi aniguna aad baan idiin salaamayaa waxaan idin leeyahay kulan dambo xiisale isarag dambo xiisale ismaqal dambo xiisale yaa guuliyo gobonimaan isuubinaa insha allah dhammaantiinba